inta wanaagsan daawad iyo halkaan waa dal marigoos ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkina xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya Soomaaliland oo fashilisay ana qorsho culus oo la xiriira damaca Soomaaliya ee arinta Itoobiya hadaba tilaabo culus oo dhinacadan ay sheegeen in la qaadayo iyo dawladda Itoobiya oo degnin ka badanaysa u diran xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay kulamada xasaasiga ee ka socda ee magaalada Hargeysa iyo fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland xukun sabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkina xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ka fakaraya inuu ka sii mid ahaado baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba caqabada ugu weyn ee marka lagu dhalinayo baarlamaanka iyo xogaha cusub ee banaanka uu keenay ayaan idin soo gudbin doonaa aadinta loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha ka arrimanaya filaa Soomaaliya xaalad adag oo marka la wajahi doona labada aqal ee baarlamaanka dalka siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay qaadida tallaabooyin kala duwan oo lagula dagaalamayo dhinacyadan wadamadan iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaa wararka channelkana dalmar news ee muuqaalkan hadduu ku soo garasii share gare nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinno wixii xarrintada qaybta hoose ee faallada ee channelkana dalmar news nagu la wadaagsi mar walba ku soo garan wararkii ugu dambeeyay ka dhacay giga Soomaaliland Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba hadii aynu ku bilowno dawladda Soomaaliland ayaa kashiftay markaasi ana qorsho culus oo ay damacsan tahay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira arrinta damaca Itoobiya kadib kulamo xasaasi oo dhinacyadan ay yeesheen kuwaas oo intooda ugu badan fashil ku soo dhamaaday mas-uuliyiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay dusha sare inay kala socdeen damaca la xiriira Soomaaliya ee markaas ay doonayso in arrinta heshiiska ay ku jiraan badda Soomaaliland iyo Itoobiya la fashiliyo sidoo kalena dhinacyada koonfurta Soomaaliya ay la soo wareegaan mashruucan balse Soomaaliland arrintaas ay sheegtay Itoobiya inay aqbali diiday si weyn ugu faraxsan tahay tilaabooyinka diblomaasiyadeed ee la qaaday iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada ku saabsan in laga hortago wax walba oo ku aadan damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa dabada ka riixayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dawladda Soomaaliland ayaa sidoo kale barnaanka keenay xogaha ay Soomaaliya ku fashilantay ee qusay arrinta Itoobiya kadib markii Soomaaliland ay sheegtay in laga biyadiiday in Itoobiya laga qayb galiyo kulanka halkaas ka dhacay iyo sidoo kale qaadida tilaabooyin kale oo dawladda Turkiga doonaysay inay ku cadaadiso ee Soomaaliland iyo Itoobiya taasi oo ku aadan heshiisadan inay dib kaga laabtaan qorsho walba ku aadan wada xaajoodka labada dhinac ay gareen iyo tilaabooyinka la qaadanaya arrinta diirada lagu saaray ayaana kugu sii xoogaysanaya isla markaana xilliganba gaaray halkii ugu sareysay maadaama jiraan wax yaabo badan oo isbeddelay kala duwan sameynaya kuwaas oo u muuqda qorshaha isbeddelkooda inuu ka dhalan karo saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo u muuqda dhinacyadan inay si guud jira arrintooda diirada ugu saarayaan maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilliga laga shaqeynayo iyo qaadida tallaabooyinka bayna kuwa loo arkay in lagu guuleysan karo isla markaana looga fakarayo mustaqbalka dhabta ee madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ka hortagidda waxyaabaha markaas soo horjeedi kara xaaladdu xilligan inay isbeddesho maadaama walaac iyo hubantilaan xoogan ay dhinacyadan arrintooda ka wajihi karaan sidoo kalena u muuqata saameyn aan wanaagsanayn inay kala kulmi karaan waxyaabaha socda iyo sidoo kale markaasi qataraha ugu badan ee dhinacyadan arrintooda ay ku wajahayaan dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka qayb galay markaasi kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo markaasi aad u qoto dheer oo ku aadan xiisadda ee kala dhaxaysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska aan badda ee markaasi ay Soomaaliland la gashay Itoobiya waxa uuna markaasi aan fashiliyo qorsho uu sheegay in ay damacsan tahay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in arrinta badda warrinta wasiirka ayaa ka hadlay ana sababaha keenay ana diidmada dawladda federaalka Soomaaliya ku aadan heshiiska badda waxa uuna sheegay in Soomaaliland aysan u ogoleyn in markaasi ay la macaamisho dariskeeda iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamiga sida uu hadal ku dhigay taasina ay tahay waxa la aqbali karin sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu markaasi aan sheegay in ay qarsoonayd in arrinta ku aadan in qoray in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay u galeen ilaa 7 heshiis oo markaasi ay kala saxdeen labada dhinac taasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaciisa ay ku fashilmeen waxa uu su'aal ka keenay in waxa lagu diiday in heshiiska la galaan Itoobiya amase markaasi dalalka kale ee dariska la wada hadalay yeeshan Soomaaliya lix ama toddoba heshiis ayaan ugu wada galnay Xasan Sheekhna ana waxa uu aad kaga xun yahay xilligii hore waxyaabihii uu ka faa'iideysan wayay iyo sidoo kale qorshayaasha kale isagoo tusaale u soo qaatay wada hadalladii ugu horreeyay la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo sheegay inay markaasi dhinacyadaas uu kala hadlay arrimo badan oo qusay qadigada Soomaaliland iyo qodobo kale oo muhiim ah asagoo fursad u siiyay dhinacyadan in waxyaabaha ugu badan ay ku guuleysan ayuu jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland kaasi oo sheegay xilligan bay loo baahan yahay in la qaado tallaabooyinka diirada lagu saariyo qorshayaashan iyo fulintooda maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan si wada jira in looga shaqeeyo isla markaana dhinacyadan ay diirada saaraan Maxamed Kaahin oo hadalkaasi sii wataa ayaa sheegay in Soomaaliya ay naqdeeda ay kareysay
هيسته أن بدأ يسيد وكلا دكدة وحاول الشجع إن خري هيشيس على ولقة شود ما كلا دون هذا أيضا مع سنته قرش كلا وكوادن إن أي كورة جسد كدة أن لنا مركزي أن خبي يسيد وكلا أن كسمايو عصق الشجع تسبدر كذا وتشدد أي كلا ذي سومالي إن تقريبها سومالي لان يتوبي إلا فشليو وعون الشجع أنت إن سنغون كرن مدى سعون السلسلة مركنا لنا عيد حصل شغ أي دربة سوى نقف شلمن كلية جيس كأفريكا أيينو أنا كم منها هاي دولة ده أنت إيجاد مركزي لجرادو إلى سيدة بسبا كريسن ومركزي للي هاي محا كان سومالي لان قوني كقدقا يا وعلى مدى قار كاساري سدح ده أقوم مهيمسن الدولة ده مركزي كويا لأورور كان نقوم ديسن واكوا انت ده قبضان مساري عمال قشو أفربادان كفريا وده دلك مرقادة سومالي لان أيو شاق محمد كان أحمد سيدوك لو انت سير رعي وحيو اللي يخبيو أيان سينينا كسمايو أيان سينينا محا يسكت سوابت كسو أدينيسا حلقان أو سومالي لان يتوبيا فشيس إيو دقلان أرنتان إنه برنان كتمادو أسو أرنتان سو كتلنا منتين قرشوين أول الدونية سومالي لان دمع عدا إن خوص اللو قلقا وقدم بنتي وحو هوستا كحريغي إن أي دونية إن سومالي لان أيو دقان تسيدا أن الدولاد أوكالي أسلا مركانا أي مركاسي أن ديارنا يسو عرما بضان أوكوادن قرشها الدادا لادا سعودا أيضو إحترام أموشتنا لسدريس نمدا أي ولالتين نمدا دينا عدا كان حيا لغانا فغانيا وحوالبا وكو سابسان أمن الدارو يسيدو كالي لباتو ينكا كالي أسو نغون كرا مادام حالة دو حلو والباس بدلي كرتو سيدو كالي لباتو ينفر بضان أخاليسا لغان دحلي كرا أرنتان هديا يسي سعوتو وعجاك ده وده الواحد لسه عطنا وراك كنا لكن الدل مرنيو سمر كنا خديا نجنا حلبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة وكم إذا برلمان كش مريض فدرال كسومالي يسلو كم وشنا جا شقادة برلمان كأحبين وكج السوق الشجع إن خد كذب وكيف كريو إن وكسي مذ أخذ برلمان كسلمر كنا كرسي كان وكسي فليو حلبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة أي شجع إن حلبان هذا برلمان كسومالي أيسن كشقين مسؤولية ده أيو قدر أمضى سومالي السوق جار أول للي إن جدون كيدنا عيدا كلا قوة سو شجع دنا جار إن كده فشدن وأو شجع إن جدون ومركز أفضل تقرها هلك حلبان دون أي حريان الدروف تدسيد وكلنا حكومة أيو كي إن أي مركز أي كتكرف الأودة أي سمين سوء تلابوين أهبرين أي قدي قابك أي سياسة مركز أسمى سنتي أيابا نقاقلدن نظام كبرلمانيغا يدل كان وحالوغو تلقل إن حلبان دو حسبيو مركز أي ككلا ترسير أيو جير عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة حلبان كأي شغ النظام كأن خد أن اللوغو شغيو أي دباتوين أي كوقبان ما دام أن اللوغة باقنجي أن متلاد حكومة دون أي ربطو حل دبانك أيضو أي دانينا سو إنا سيقارو أفدوبتو أنيقو وحا أنا كافا كاريا إنا كورسي قدن بي بارلمانك أن راديو إنتا مركز الشقادة بارلمانك أي سيدانتاي أيو جير حل دبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أوكاها اللي أري مفر بدن حل دبانك أي سيدو كلا وحو تلمام إن لوبا خنجا إن وحلا قابتو أريباها مركز بارلمانك نحي سيقاتاقن هو سو شغا شعب وينها سو مباليا دينا كاقرسوين لون باخنجا إلا لي مدى قرشاد لغو عدالات فلا يلوغان فغانا يو وحيا بها قاركود ما دام عردتو حلو والباس بدلي كرتو وحيا بها وقوبادن الديرد الله صاريو إيو قرشاشة دينا عيدان أي كشغاني يناي كوسل يسنتاي إلا قفكر مستقبل كنبتا يسيدو كلا قاديدة تلابو ينكو غومي متن عرمها الديرد الله صاريو ما دام اجران وحيا بفر بدن قوة سو لغو قلي أرنتان إن لغو قلي سدينا عيدان كود جنيان استراتيجية دا قومي همسان ودعان دا ودل وراركات كلا سعوتينا چانل كان الدل مرنيوس وانغان تا موقال كان دوكو سوغر سي شرقر نغو سو برقب كان نغو ساحب دا نغو حران امر والبيلا حقاها اي معلومات كحساسي هل كان سوغل نغو حارة تادان غيبته وسيفالة دا چانل كان نغو لو داق مهسندين